kan saaxiibey ku soo dhawaada warka habeenimada ee radio kulmiye qodobada caawa ugu waaweyn waxa kamida hay'adda dawladda sareedka Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamtay in la carqaladeeyay diyaarad galabta u soo socotay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya oo maanta Kismaayo u tagay sidii loo dardargelin lahaa wax ka beddelka dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab maamulka gobolka Banaadir oo mamnuucay isticmaalka afxirashada iyo isticmaalka koofiidaha taliska ciidamada Mareykanka oo sheegay in duqeyd diyaaradeed ay ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo maanta hawlgalo ka leh Al-Shabaab oo ka sameeyay deegaanka Eeler oo degmada Eeler ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Iyo Ukraine oo weerar duqeyn ah ku qaaday markab weyn oo laga leeyahay dalka Ruushka. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ilaah, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. wa habeenimo tala 4 ay sii baxayso qamis ayaa soo gelisay taariikhdan waxay ku beegantaa 14 bisha 2aad ee Febraayo sanadka 2024 qodobada aad maqashayno dhameystiran waxaa la deeraa Cabdirashiid Ibrahim Cali wa ma sidaa horeyna Cabdinaasir Maxamed Maxmuud habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqashayeen oo intaas ka dhameystiran hay'adda dowlista rayidka ayaa waxay been abuur ay ku tilmaameen in la carqaladeeyay diyaarad galabta oo socotay magaalada Muqdisho Horeena Cabdinaasir Maxamed Maxmuud ayaa warka la diyaaray. Saacadii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu bixiyay warar sheegaya in diyaaradda qadar ay weeyso qalqal la geliyay kadib markii laga hadlay taawarka magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Soomaaliland isticmaashay qalabka VHF oo ah mid loo isticmaalo in lagu xiriiro diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya kaas oo hor u yaalay magaalada Hargeysa. Diyaaradda qadar ay weeyso ayaa la sheegay inay qalqal gashay. Hasi yeeshe dawladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi beenisay waxayna meesha ka saartay wararka sheegaya isla markaana baraha bulshada lagu baahiyay oo ah in Soomaaliland ay taawarka kala hadashay diyaaradda qadar ee weestaas oo qalqal xoogan soo wajahay maareeyaha hay'adda dawladda sareedka Soomaaliya oo idaacadda kulmiye la xiriirtay ayaa waxa uu meesha ka saaray wararka la islaxmaray oo ku aadan in taawarka argiisa laga hadlay diyaaradda qadar ee wees isla markaana ay qalqal ay gashay dhinaca kale weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Soomaaliland oo ku aadan diyaaradaas lama kaan ay wax hadlayaan khilaafka u dhaxay dawladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ee ku saabsan maamulka hawada ayaana si xoogaysan iyo muddooyinka ugu dambeeyay hay'adaha Soomaaliland ay idin kala doonayeen dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxmuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo waxaana halkaasii lagu soo dhaweeyay si heer sare ah iyadoo sidoo kale tana madaxweynaha Soomaaliya oo maanta Kismaayo u tagay sidii loo dardargelin lahaa dhameystirka wax ka beddelka dastuurka ay waliba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wariyaha Cabdimajiid Cabaas aadan ayaa warkan la diyaaray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubaland waxana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo ku xigeenada dowlad goboleedka Jubaland socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan la xaqiijiyay inuu ku saleysan yahay sidii loo dardargelin lahaa hawlaha hortabinta u leh dawladda gaar ahaan marka loo eego arrinta maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay taas oo ay siyaasiyiin badan xilligan ka biyadiidsan yihiin oo ah wax ka beddelka dastuurka iyo sidii labada gole ee baarlamaanka dalka loo marsiin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa xilligan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubaland waxa ay ku leeyihiin kulan looga hadlayo arrimaha guud ahaanba siyaasadda dalka amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa la xaqiijiyay in uu wado ajendayaal guud oo ku saleysan siyaasadda dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii Jubaland dhankeedu ay door wanaagsan uga qaadan lahayd dagaalka lagu jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa ay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe
ay ka wada hadli doonaan guud ahaan ba arrinta siyaasadda ee ku saleysan wax ka bedelida dastuurka taas oo madaxweyne Axmed Madobe qayb ka ahaa xubnihii golaha wada tashiga ee arrintaasi heshiiska kula galay dawladda federaalka ee Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud ayaa sidoo kale muddo uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo xarunku meel gaar u ah maamulka Jubaland waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka isaga oo uga warbixin doono xaaladda dalka sida ay xaqiijeen xubno akaag dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Jubaland Abdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay mamnuuceen isticmaalka xirashada iyo liba isticmaalka koofiidaha wariyaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahintiisa la diyaaray maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray wareyto uu ku mamnuucayay isticmaalka xirashada isticmaalka koofiidaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee lala raaco mootooyinka kala duwan afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Arab ayaa akhriyay wareegtada ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir isagoo tilmaamay in laamaha amnigu ay u heystaan amar ah in ay ka hortagaan isla markaana waajibkooda ay ka gutaan dadka wata amba isticmaalaya afxirashada isticmaalka koofiyadaha iyo hubka noocyada kala duwan ee la raacaya mootooyinka kala duwan sida Fecont iyo Bajajta si loo dardargeliyo awaamirta hore u soo baxday ee xakamaynta hubka waxa mamnuuc ah in hub la raaco mootooyinka noocyada kala gidisan sida Fecont iyo Bajajta labo madama dalka aysan ka jirin caabuqa COVID-19 ee iyadu sababtay in la isticmaalo af xirashada ama mask in hadda wixii ka dambeeya loo arki doono isticmaalka af xirashada ama mask aalad uu qofka isaga qarinayo laamaha amniga sidaas daraadeedna ay mamnuuc tahay saddex waxaa sidoo kale mamnuuc ah isticmaalka koofiyadaha nooc waliba oo loo arko inuu qofka isku qarinayo fiira gaara waxaan mamnuuc ahayn koofiyadaha soo jireenka ah ee loo yaqaan kuwa sunnada ama koofiyadaha braawiniga sidaas daraadeed koofid walba oo loo arka in qofka isku qarinayo ama uu ku dhumaaleysanayo waa mamnuuc ciyaadaha amnigana waxa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu hay'adaha amniga iyo bulshada farayaa in ay u hoggaansamaan fulinta go'aamadaasi cidii ku xadgudubtana lala tiigsado sharciga maasanidiin amarkan kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku soo aadayaa iyadoo amniga caasimadda maalmihii la soo dhaafay uu soo hagaagay isla markaana laamaha amniga way ka hortageen dilalkii qorsheysnaa iyo qaraaxyadii kala duwanaa ee ka dhici jiray caasimadda balse maamulka gobolka Banaadir ayaa amarkan uu soo saaray kaga hortagaya dad ay sheegeen inay ku dhumaaleysanayaan koofiyadaha noocyadooda kala duwan iyo afxirashada markana hadii loo eegnaa ciidamada Ameerikanka ee Afrikaan ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadeen weerar dhanka ciirka ah oo ay la beegsadeen bartilmaameedyo Al-Shabaab ay ku sugnayeen warka ka soo baxay ciidamada Ameerikanka ee Afrikaan ayaa waxa lagu yiri codsi ka yimid dawladda federaalka Soomaaliya ayuu taliska Ameerikanka ee Afrika ku qaaday weerar isdifaacida oo dhanka ciirka kaasi oo lagu qaaday 5 bartilmaameed oo ah kooxda Al-Shabaab ilaa iyo 9kii Febraayo ayaa lagu riyay qoraal ka soo baxay ee bogga Africom sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in uu arinka ayaa hor dhac ayna sheegeen in weerar lagu dilay ee laba kamid ah Al-Shabaab sidoo kale tan wax badan ay dad rayid ah ama wax dad rayid ahaysan wax ku noqon ayaa lagu riyay war ka soo baxay ciidamada Mareykanka ee Africom laga kala nariyay siyaasada hadii aynu eegnaa ciidamada dawladda ay ku waa deegaanka ayaa maanta howlgalo ka dhanaa Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen degmada Eeldheer oo Al-Shabaab ay ku weerareen tiro hubiyal ay ku qaadeen wariyaha Farxaan Axmed Cabdi ayaa warka la diyaaray ciidamada xoogga dalka ah qaybahooda kala duwan oo garab ka helaya xoogaga macuusleyda ah ee dadka deegaanka ayaa ka howlgalo balaaran waxa ay ka wadaan deegaanka hoostaga degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud xilli weerar loo adeegsaday hoobiyaal ay saacadihii la soo dhaafay Al-Shabaab ka geysteen degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaaladaasi oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaafiicdu aysan geysan wax qasaara ah weerarka ka dib saakay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal ballaaran waxay ka wadaan aagga deegaankaasi kuwaasi oo lagu baadi goobayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee madaafiicdu ku garacay
Aller dirgalka tirsan ciidamada howlgalkaasi wada ayaa la hadlay warbaahinta kulmiye. Haddana ay hawlgal la qaaday wadada caga dheere gudaar fadhiid ka dhaxayso oo laga soo bixiyay miinooyinka aragteen oo ciidamada dawladda iyo ciidamada macawisada ciidamada dawladdu ay kaabayso meesha wadajir ay uga fuliyeen ayuna ay go bad qabay meesha ku soo noqdeen miinooyinkaasi ka soo bixiyeen haddana waxaan noo qorsheeyay hawlgal kale oo qawaarista lagu baxtaayo marka intaas oo hawlgal ayaa dhacday haddana maanta mid kale xataa inuu dhacan malayaa wallahi inuu uu niman kale yiraahdo shabaab waa nagar badan yahay markasta waxay maleegaan jidgooyooyin iyo maalka diila yiraahdo intaas oo rusadaan ay meel ku dhagaagaan waxyaabaha noocaas marka waxaan anagu ognahay surbeji ka haysana waay dhagaa waxaan dhacay hawlgalkaas oo uu ka dhacay meesha la yiraahdo Cadcalooli oo ka dhacay hawlgalkaas waa garti saldhig ay ku lahaayeen oo isu aruurayeen oo qaraxyo iyo waxba ay ku abaabulayeen information aan ka helay duulanka lagu qaaday waana lagu guuleystay waa la burburiyay Aller ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee laga la wareegay kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaal waahay dhageystayaal wali waxa dhageysanaysaan warka habeen radio kulmiye magaalada Muqdisho dhageystayaal markana hadeen waagna akhbaaraadka caalamka waddanka Ukraine ayaa la soo wariyay in weerar duqeyn ah ay ku qaadeen markab weyn oo laga leeyahay dalka Ruushka markab weyn oo ay leedahay Ruushka ayaa la soo wariyay inuu ku degay xeebaha gobolka Crimea kadib markii ay duqeyeen diyaaradaha ciidamada waddanka Ukraine qaraxyo xoogan ayaa dabcan waxa la soo wariyay in lagu qaaday maraakiib ay lahaayeen ama markab ay lahaayeen gudaha waddanka Ruushka agaasimaha sirdoonka Ukraine ayaa xaqiijiyay in diyaaradaha duuliyaha lahaayeen ay weerar ku qaadeen markabka Ruushka uu leeyahay Ukraine ayaa marar badan waxa ay weerar ku qaadeen maraakiibta Ruushka ee maraya xeebaha gobolka Crimea weli dawladda Ruushka kama aysan hadlin markabka ay leedahay ee lagu duqay xeebaha gobolka Crimea gudaha dhigistay warkii habeenad kala socoteen radio kulmiye wanaagta